maxaqaanaan u lahayn inaan dhahno war sidaan waa khaldan tahay la joojiyo maxaqaan u lahayn taas marka in laga dhigo dalaala abaabulay balaaya la soo wadaa magaaladan ugu yaraan ani hadda waxaan joogaa sanad wax ka badan wax dagaal aan ka shaqeyna ma aragteen ma jiraan aad iyo aad waxaa ugu faraxsanaha dadkaa sharafta leh oo murashaxiinta iyo kuwa kale oo intay isu yimaadaan ay dhahaan war dalkeenna see u badbaadsanaa ani waxaan aaminsanaa inay tahay bisayl siyaasi ah oo loo baahnay madaxweyne inuu ka faa'idaysto dadkan hal qof oo madaxweynaha diiday ama diidan kuma jiro kulli waxaa la ogolyahaa dowladnimada waxa farta loogu fiiqaayana waxaan wada leenaho gacanta ku hayaa warkadaa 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 leena afartii sano waa la soo dhammaatay waxaa la rabaa doorasho in la aado see lagu aadaa doorashada ma waxaa lagu aadayaa guddi habeen madow la soo magacaabay oo ka kooban ciidamo taageerayaal iyo shaqaal rayid sharcigaan ogolayn nidaamka doorashadaan ogolayn nidaamka cadaaladaan ogolayn doorasho waa la yaqaanaaye dhulka ha la dhigo qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo qodobka labaad waxa waaye ummaddan soomaaliyeed maanta waxay higsanaysa waxa waaye inay soo celiso karaamadeedii iyo sharafkeedii inay dhaqaalaha wax iska bedelaan oo horumar la taabo karo dalka uu ka dhaco maxaa horumar oo dalkan ka dhacay dukaamada waa xirmeen baqaaradu waa xirmeen dadkii xoolo haysta waa kala carareen maalin walbana waxaa la yidhaah dhaqaaluhu kor u socdaa dhaqaalaha kor u socda oo warqadaha ku qoran oo jeebka dadka aan lagu arkayn muxuu yahay meeqa shirkadoodaa kacday inta hadda nidaamkan uu jiray midda kale ani dhaqaalahii aan ma ahi laakiin inaan ka fahamsana haddii dakhliguna yaraado canshuurtana la kordhiyo dhaqdhaqaaqa ganacsigoodana uu yaraado kala xidhan yahay amnina uusan jirin beero aysan wax kasoo go'aynin warshado aanaan lahayn ma ii sheegi kartaa dhaqaalaha siduu ku koraayo ma jirto qodobka saddexaad waxa waaye dal waxaa lagu hormariyaa waxbarasho dowladdu maxay ka qabatay waxbarashada taqriiban waxaa la yidhi meeshan waxaa ku taalla 50 jaamacadood aa ku taalla magaalada muqdisho gobolladana intaasoo jaamacadood aa ku taalla jaamacadda ummadda xilligaygii la aasaasay oo lasoo celiyaan dhaho madaxweyne xasan sheekh xuseen uu xoojiyey waa joogtaa waxa lagu soo kordhiyo dowladdu ay leedahay maa jirto iskuul ma aragteen lagu soo kordhiyo ma jirta iyadana waxa laga hadlaayo waxa waaye oo dowladdu u xil saaran tahay xaqiijinta himilooyinka ummadda soomaaliya caafimaadkii maxaa soo kordha caafimaadka hal isbitaal cusub miyaa jiro oo la dhisay maalin walba waxaa leenaa horumaraa la sameeyey horumaraa la sameeyey horumaraa la siiyey annaga waa ogolna horumarka waxaan rabna waaye aawa caafimaadka maxaa ku soo kordhay hal isbitaaloo soo kordha ma jiro waa meeshiisi shaqaalaynta aadaa marka haddana qodobka afaraad qodobka shaqaalaynta qofaa la bixiyey qof kalaa la geliyey intaas maxaa ka sii dara see dadka lagu shaqaaleeyaa mala idin kaga warramay waa waxilla wallaah gaar ahaan haweenka cabasho xooggaraa ka jirta hadday shaqo doontaan dhibaataa ka dhacda ogaada arrintaas arrin soomaaliya oo dhan dhaawac ku ah waaye xafiisyada dowladda habka loola dhaqmo haweenka aaday u xuntaa cabasho xooggaraa ka jirta haddaan munaafaqayno oon isku dayno inaan raalli gelino dowladda oon been sheegno ilaahay subxaanahu wa tacaala naga cafi maayo waa inaan runta sheegnaa waa inaan khalad ka saxnaa akhlaaqdan rabaa halkaas inaan ka aado dadka soomaaliyeed 4 sano lasoo dhaafo akhlaaqdooda xaggee aad beledkan waxaa ka dhacaayo kulli waa la socotay dowladdu mas-uul waxay ka tahay akhlaaqda laftigeeda dadka in la gaajeeyo haddana la dulleeyo wax fiican maaha dadkaa waa dad muslimiina waa dad dhaqan leh waa dad muxaafidiina qof la arkaba karaamadiisa inuu dhoosanaato u baahan yahay dowladdu arrintaas iyadana qayb kama qaadan si xun ay u isticmaashay dadkii waxaan rabaa inaan aado wada socodka ummadda soomaaliyeed maxaa laga qabtay
وأنا أقول لك أن هذا أرخيصين مدحون حسن هذا مركو كتجاي هي ما أنت برشة الصومال بس سجوكتو وكافي كلا ديري مرك أسقى وجوعنا نجا أسقى وأيده إنه وحال لهن وحياة بدن وخلدي لكن هذا مبين لك هذا كلام جو وحال لك هذا هذا دجال سكيا لك هذا دجال سكيا لك هذا دم بيجي ده أسكال تقول ده أسكال هذا شلا مدحون حسن شق ورجلها يدو دجال سكيا لك هذا مدحونا وعذر دار له لكن ما أنت لو قوم عذر دار أي ومد الصومال دين قربان على هذا السعودي أيضا أجدد أيتهاي ينحكون لبابه حكون إلا باب لما أقبل لما أقبل لما أقبل محايا لما أنت هدان أقبل عنه وحان كبلو أن يجدك بالله قيس مركب ما أنت يدو ولدني بالله تهاي ويكب كب تهاي وحان ربنا ديمقراطية دي أنا كل ابنه وحان ربنا أنا كل ابنه حكم وناقة وحان ربنا أنا كل ابنه وذا صعدك ومد الصوماليين تاسع أنا هرمركو جاري كرنا وما ذا هروم مري تاسع هرمركو جارين هرمركو جارين أنت عدالة وحنو ملاها إن لقها الله مبان مجال هذا المقدس ما أنت هدي إلهي الرجل عدالة ترى الله الرجل وقال شاتك أسقيا ما أنت هدوق في جوخ بصدق محكمة الله يوقف كل بيا وقال أو حقيقة قرصور مجرو ونصيب در وين أفرت سنة قفك إلور عفو أو لسوغو داوديد وحواي دادك صوماليات إني اللبا من دورتان قفك جوغا إني دورتان إي قف عصب إني دورتان مدحوين وفرصاد وصيد دادك صوماليات عدة الربان إني دورتان هدايكو دورتان قسما وعظما وإنما يكو دورتان سيح الريادة أو شرفة أو شفافية وكفتا غيرينا لكن كذا دورشدة سيدة عقوة مدحوينه وأسقه إنتلوي سعدان وشلا أي أفسين نقص وقعتين ورد برشدة ما أنت جدول إلا صوصا معنى هذا محاول وحبيقة مقلين قرن كومر اسمه وحبيقة مقلين قرن وحو كل اسمه وضفة ليسي اسفهم شرعي وضا صعفته كل اسمه قرن كان دادا حول قليل دادا وقت قليل دادا لي قليل نسيب وناك أفرتني يستقال مرمض ودو جوكتا مدحيل النقط الحمد لله إلا. الحمد لله إلا. مركا ربطان كددك سوماليا إيهر مركا دلوغة متنازولي كرا قف ربطان كيس خلد دلوغة متنازولي كرا وحان روا مركا إنا نآذو محادعي كرا وصورة قلق هدي دولته أي واحد قرط أو واحد ملك أي صادقت أو إله أي هنونيو أو ترى هذا واحد على جوده هذا جدا الله يعلم هدي جد كاس أو حرمة محافرة قريه ناس كجونا دولة واحد رتاسة ما يسو أفر سنة كلها جوكتو أفر كلها كدر سوتو ما شكو دمان يسوع مد سكنو ساس ما يعلنا هي وفي عندها تاس عنده وفي عندها لبان عدو في عنده لما طيب كان كلامه هون غنا مرك تاسو أصلا كرنا معك الأفرن وحاك الأفرن مظهرة سيدا صاحب هذا الشيء إن دتك بدان كيو صوب حان دهان دهان وحان وديد وحون غنا يا مظاهراتك وحلا جمار مواي ودنتو خسبتي ووحكر الله سميك رئيس جري أيو نغنايا مجعلنا لك وايسور سنا انتنا ماشي فدده مجعلن خيار كاين ماها محايا لو حكر لا كرا مقالنا لكن هدي لو وايو دولد نمدي اني سي صح اسعد محال سمينا سيدي قبلي ولا شيء اي شكتي واسكا امسينا واسكا صبرينا سي اسعدان وحينا متكي دي بدنا تربيه كتغايا غدانا كسو بلاوينا ما يهدينا قوانا فيها حتى الا قطاب دولت وحلقوا لسا حكمة إيه ودجر حوق إيه بوب دولت دو مرسو شعوب تأدونك جوكتنا باكالدوان تنسوا معرضو لنا عاسكو مفيعنا
annaga waxaan rabnaa in ugu filan oo dhiba waa na soo martay dhulka aan dhiganno aan ka wada hadalno sida aan isu dooranayno waqtiga la isdooranayo meelaha la isku dooranayo sida wax u dhacayaan ayadoo cad aan isdooranno doorashadan maxaa la rabay waxaa la rabay qof iyo cod inay noqoto qof iyo cod haddii la waayay haddana qolo gaar aha maamulaysa oo xafiisyada dowladda ka timiday sax ma aha marka waxaa la rabaa mas-uuliyadda loo dhiibay madaxda dowladda sida ay tahay inay u gutaan dadkan hadda waxay ku sabreen afartii sano wixii dhacaya mid gobol jooga ma nabadgelin mid magaaladan joogana ma nabadgelin ninka gado jooga ciidan loogu geeyey iyo ninka jooga mataqaanaa maxaan ku yidhaahdaa puntland ee wax lagu abaabulay iyo ninka inta dad lacag la siiyey sharaftiisa la dhaawacay kulligood waa dhiban yihiin waxa loo sabraya waxay ahaaday maalinta doorashada waxa la gaari doonaaye ha la sugo maalintii doorashada haddana haddii la yidhaah anay garabka ii saaran tahay arrin la aqbali kara maaha waxaan rabaa mithaallo inaan soo qaato adduunka dadka ugu dhaqaalaha badnaa jiray ama ugu horumarsanaa jiray waxaa ka mid ahaa ciraaq xilligii saddam xuseen ciraaq hadda ay ku dambaysay waxay ku dambaysay meel meesha aan wada ognahay ciraaq ma waxay u duntay lacag la-aan ciraaq ma waxay u duntay cilmi la-aan ciraaq ma waxay u duntay thaqaafa la-aan intaba uma dumin waxay u duntay diktaatooriyad marka labaa mid dooranaysa labaa mid dooranaa maanta oo ay dhowdahay inaa qabato iyo biri markay xoogaysato xididaysato dadka iibsato inaa la dirirto labadaasaa kuu fura mid doora marka adiga waxaan rabaa ummadaha marka la dhibo oo la dhibaateeyo oo la gaajaysiiyo oo la dullaysto naf waxay bidaan diktaatooriyada diktaatooriyada isku dhirirayaan xaqana waa ka cararaan waa la sii dullaystaa taariikhdaana loo sheegaysa qofku wuxuu sharaf leeyahay intuu xor yahay oo fikirkiisa cabiri karo qofka jiritaankiisi wuxuu macno samaynayaa inuu xor yahay dowladdana waxaa laga rabo koob damaanaqaadka xuquuqda dadka xuquuqdii iyo xoriyaadkii ayaa la qaaday mar hore waa ku aamusnay maanta doorashadaa noogala darsado waa ka daba qaylinaynaa war bal doorashada aan dabada qabanno iyo dabada qoomayna isku haynaa hadda maxaa yeele shalay cabdirahmaan cabdishakuur marka la weeraraayo isaga dowladda waxuu u dhibaa waxuu ka rabiyaa anii madaxweyne xasan iyo akhaaqi diyaarada nagala cedishay iyinka madaxweyne waxay u khilaafayaan hadda waxay joogtaa doorashada haddana waxaa lala doorashada madaxweynaha loo dhaafo saas maa dhahnaa diktaatooriyada marka waxaan rabaa waxayna ugu sii laabto waxaa la dhahaa annaasu calaa diini mulukihim hadduu madaxweynaha uu noqdo nin diktaytora gobolladana wax kale kasi umeyn hadduu madaxweynaha sharciga ilaaliyo oo sharciga nagu hago oo sharciga ku adkaado gobolladana kaasaa gaaraya marka dimuqraadiyadda curdanka ee waqtiga lasoo wada geliyey ee rajada laga wada qabo nagama gasho ha loo daayo ha layska dhaafo ma gasho arrintaas waxaan rabaa arrimaha dibadda inaan wax ka sheego soomaaliya waxaa ogtiin waa dal jilcan oo hadda soo koraaya oo u baahan saaxiibo badan inuu samaysto daaqaadkii arrimaha dibadda afartii sanoo lasoo dhaafay maxaa ku dhacay dowlado badan oo istaraatiiji noo ahaa oo weligaan aan calaaqaad la lahayn oo weligaan dhibaatan dhex marin dhibaatan dhex martay waxaa la kari karay kuwa hadda saaxiibada ah oo dowladda la jooga iyo kuwaasba in laysku haayo oo dalka looga faa'iiday aa la kari karay maxaa yeele kulligoodba xaqay kugu leeyahy adigana xaqaa ku leedahay ma dhicintaas
دولتها درس كا درس وحواي مهما يعني في عدين الشيء قرار لهذا وحال إيرانين يرناك علنا ما هيشيس نما تذكر دي درس هين علنا ما هيشيس نما ولا سخبنا لكن دولت ما حال غير هذي واحد عاني نحليها وحسفي عنو حليها أيضا مجرد يا كل باتوناي حكون باتونا دتك سومالي دتك حوله ذي يالين كيا أما ملك لي يالين أما ربع إنا يمران وسفر وقباهن أرمها رعاية وحكويه نباتو دولت من واحد وحيد سارنت إنا إلى عرسو مسارح دتك إنا إلى عرسو مدة هاي إنه خلاف ما كان لكن خلاف الدوي ما هذا وذي قصة حين لو حلي أي لو بعين waxaan rabaa inaan u soo gudbo ciidamada qalabka sida ciidamada qalabka sida waa kuwa noogu sharafta badan waa kuwa loo diyaariyay inaan anagana horudo ayagana banaanka ay taagnaadaan amnigeena ay sugaan cadawga naga ilaaliyaan u dhintaan qarankan badbaadadiisa dartiis laakiin maxay ku dhisan yihiin ciidamadu ciidamadu waxay ku dhisan yihiin sharci waxayna xaqiijinayaan hadaf ama ujeedo la yaqaano goorma dal dhumaa dal waxa u dhumaa marka ciidamada qalabka sida loo adeegsado waxaan sax ahayn oo sharci darro sida aan wada ognahay hay'adaha dawladda baarlamaan golaha wasiirro iyo garsoorka soo saasma ciidamadu hawlgal ahaan waxay hoos tagaan garsoorka looma ogola ciidanka intuu iska baxo qof soo xiro waa inuu maxkamaddu soo fasaxdaa sharciga waa inaan isbarnaa hadda oon ku shaqaynaa ciidan iska socdo oo ku dhahay nabad sugidda ka socdaa inaan ku xiraan rabaa waa sharci darro ciidanka sharciga ku aasaasan yahay sharciga ku shaqaynaa ciidanku waxyaabaha u dumana waxaa ka mid ah inuu noqdo ciidan aan sharciga ilaalinaynin ciidanka wiilasha walaalahay ama wiilashayda gabdhahayga walaalahay yaan laydin adeegsanin shacabka in laydinku cabirayo aad iyo aad waxaan uga xunnahay dadkii mudaaharaada iyo daraad ee la dilay waxaan ka xunnahay kuwa cawada naloo soo sheegay inay dhinteen waxaan ka xunnahay kuwa guryahooda ku hoyo waayey ee habeenay maalin la dul taagan yahay waxaan ka xunnahay kuwa hubkan isugu dhiibay isdilaya ee daaqta dhinaceeda kala jooga waxaan ka xunnahay kuwa inta la safriyey la geeyey meel nabad ka jirto ee dad walaalo ah ahl ah boqolaal sano soo wada deganay la dhex geeyay inay fidnaayaan aada ugu xunna hadday naqato marka ciidanka in lagu adoonsado mushaarka ilaan baahiyaha jirta waad ognahay runtu waa arrin khasaara laakiin waxaa isweydiisaa ma waxaan rabtaa inaad ku noolaato inaad walaalkaad disho walaashaad disho qaxiso dulmi lagu adeegsado ilaa goormay ku dhammaanaysaa jidkaas qalloocan haddaad cagta saartid meeloo ku dhammaha qof taqaana ma leh marka ka soo noqda sharciga ilaaliya dadkuna waa idiin simaya waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo guddiga la sheego maanta jadwalka inay soo saareen waa walaalaheen waa wiilasheennii waa gabdhaheennii colaadu ma qabno laakiin waxaan rabnaa sharciga inay ilaaliyaan annaguna sharciga aan ilaalino dadka loo xaqsoonaayo annaka waaye mana ku qanacsanin waxaan nagu qanacsanayn qofnimadooda ma ahee qaabkay ku yimaadeen aan diidannahay oo waxaan diidannahay hay-adihii loo tababaray in inta laga soo qaado shaqa aan shaqadooda ahayn la soo goliyasi aha wax loogu boobo dad kale taasaan diidanay marka waxaan leenaa raalli ahaada annaga garsoorkeenna dood badan aan ka qabnaa kuma qanacsanin arrinta doorashaduna arrin murashaxiin ma ee waa arrin qaran arrinta doorashadu arrin ma aha arrin murashaxiin ma aha arrin qaran waay maxaa yeele dal meesha uu ka toosaya ama uu ka qalloocanayo habka ismaamulka iyo hogaaminta waaye habka hogaanka iyo ismaamulka meesha uu ka imaanayo waa doorashada doorashaduna waxay saameyn ku leedahay mustaqbalkeenna siyaasadeed
مستقبل كينا دقالة مستقبل كينا جريتان كي أي كل هذا مركب ما هو قلاكرنا ويلل كلية كيف كراية هي قبل إنا ما تغنى ولا مجابة كلية إن المستقبل هو مدرسة مال اللي حيان هو مدرسة على أرضه أما دكتاتور دوا بورنتو أما حكم فاسد أو أرضه شو أما دبات أو أرضه ما أقبلك وحنقول سيدرا أفكي إنت الله صوت هوا برا الشغل الله صوت ديار شيء إحنا بالشغل دي سين إنت لقى قاعدة متكل اللور دي بودت كل دبات هاي أفكا أسو وحن أم لينا ذنب وين وكقل النفطيسة وحوكك على الدات كيسة وانا خطر وليس يقانا داتك شغالها داتك دابا سجود وشغي جري ام وشغايا داتك تاغرياش هاجر مدحوينا هنا تاغرتين وحبك ما قبنا لكن نوما نغا كرتين قد دحد حال ما اذن لها انه أنا قد تاغريا لو قدر هبل هبل لو قدر ما يمرنا انا وحالنا دد دحد حال سوماليا انتقلت له ليقانو إن لقي مش واقف جبينا دور شد الصوص على السيد هذا اللوض بطلان إيو جبل لان كم قريب قلايا سومالي لان وحيل أنا جارة متعجنة عدك استوكتي ماذا محانكو إلى هذا قبل لغاز أو حتى إلى هذا والله كان سيد السيد الوك يا نبر ديقان ذوذي يا مامل ذوذي ما أقوله دولة نمد أنا حتى إذا اللي أقول يعني ودي الله نهاية بل سيد أش قايكرت وحان ربع ورد إلا يفهم سيو تاس واي قسو قال ميد دخلوا حواي ملفك سومالي لان وحال لو ودو هذا وده هذا القوي استاجي. دتك هل كان جوجا الرئيس ومارلان. وحنا مسنا إن يهين دت. مدني ماذا متاجن. هل كان الجوجان واي مادين. دول كان الجوجان دول كودي واي دول سوماليا واعد كلام جرت. لكن مركز اللي يراه الدورة شد هذيك على ذيك باللعبة. سيدا أنك عرضنا على ذيك باللعبة هنا. تلانا ملي هدينا. لوگو لی راه دو مدنمادیان ربا محاد ریبی کرد آدم آرند از آرند صح ماها آرند لعقبال کردن ماها آنگا ولاله نو حرف نه دی لوگوی راه دو لب گروپ های گروپ کفرت کجرا ایو متقانا قدومی عبدالحاش انتل لي سوقيو او ودا فديستان نظام كاكيشيان وحي كويشيان انا برسنا ماركا كو وقوي جيرانا ما هين كو انا وا قايبيناينا ارنتاس وطنيتنا ماها سومالينا ماها سياستنا ماها لا جوغا يدنا وحان ربا انا او لابتو دولتنا مدوا بروسيس وحيابها نو كلا اني دعان وشيء طبيعي. سيد اللوجو انت ولد نمد قف مالك الاولى هذا اما قرو مالك الاولى هذا واحد دعاء ولغت لك الاول لكن هب لوحه اللي لا هبك لوحه اللي معها واسكفر يسالنا مالك يدالنا اركينا معها وحاجنا تلابو لقى مارمانا الا سمعي تلابها سمحيين تلابها سمحيين ان برنامج الله يصبح ولا يراه ضم مشقين سارنتان ليدك ما قالن ليدك ما يدين قفك وحوك كرامي سيء هاي أو حرمة كلية هاي شرع أنتو بتاعي شرع الدرة دين لغته قف عادي ونقناه مركب نجا وحربنا ضد شرع وأكتوه كوي هاي نعم